wixii habboonaay ee shirka laga dhihi lahaay oo dhan maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga yiri. Kumanikeygana waana loo akrin doonaa wixii wanaagsanaay ee la isla gartay ah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Mid waa mid local ah oo maxalli ah oo annaga noqoysayso oo qof walbo maanta meeshan soo istaaga ama afartii maalmood oo maanta ugu dambeysa meeshan soo istaagan uu ka dhawaajiyey. Waa xawaaye Banaadir State, dowlad goboleedka Banaadir waay. Maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa, go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurku ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan ay kula xisaabtamaan, sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan intaan meesha fadhiday inta ka maqan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududeyso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanaya ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaas uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo, waxay ka go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo maxaan ku irahdaa maanta aan madashaan fadhiyin laakiin caasimada magaalada Muqdisho deggan ayay ka go'daa, waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan, sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso, ayaguna inay u shaqaysaan la rabaa. Insha allah waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan, iyagay sugay, cid kale uguma maqna, iyagay sugay. Dadka gobolka Banaadir deggan oo la maamulaayo ayay sugay inay samaystaan waxa ay rabaan. Maamul uu leeyahay waa noo joogaa haddaba, intikaraankiisa ay dadaalkiisu qabtaa sharaf, waana soo lahaa jirnay maamul gobolka Banaadir, haddana waa noo joogaa oo meesha cidla maaha. Laakiin nidaamka dalka isbedelay ee gobolka Banaadirna la jaanqaaday oo ay ka mid tahay iyadana haddii aan la yiraa. Taas marka waa tii lokaalkeed, intaasaan uga baxayaa. Haddii aan u soo noqdo midda nationalka ah, dabcan horena waa looga wada hadlay, horena halkan waa ugu sheegnay, dalkani dowladnimadiisa waxwaa ka dhiman yihiin, laakiin meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30 sano ka dambeeyey, 20 sano ugu dambeeyey, maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo saaka halkan aad looga sheegay waxyaabihii waaweynaay ee muxuu ah maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaan loo sheegay lagu noqon maayo. Taas markaa wanaaggaasi inuu meeshiisa ka sii socdaan rabnaa, inuu hakada ma rabno, in la carqaladeeyo ma rabno, in maxaan ku irahdaaye muxuu dib loo celiyo ma rabno, in magac xumi ay usoo kororto ma rabno, inay magac qurxoonaan iyo wanaag usii korortaan rabnaa, iyada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood. Mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran, inaan dhowrno sida yihiin ugu dhaqanno, wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisyada ku qorannayna inaan isaga nimaadon ka tashanno, see yeelna aan dhahno, waa hubaal si aan yeelno inaan helayn. Waa arrintaas arrinta marka muxuu ahaay aan labadaasi ayaa muxuu ahay quruxda maanta jirta ay ku timiday, labadii unbaanay kusii socon kartaa intii muddo ah. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax kastoo muxuu ay yimaadaba in xeerarkeenna wax ay qorayaan oo ay qeexayaan oo aanba u baahnayn hore looga tashaday, halaisku noqdo ha laga tashado, la yiraahdo inaanan loo baahna laga yaaba, laakiin aan gaarna meeshaas aan gaarsiino waa usii dhowaanaynaa, maalinba waxbaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuxa la sameeyo, hay-ada ha la magacaabo, waxa la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yiraa, ma aha.
xilligan oo kale waxa waaye xilliga la yiraahdo war waxa yaynaga kala baahin oo inaga kala daadinina aan tubtii ay lahayd aan marsiinno xilliga la yiraahwa hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marna inuu marnaado oo marnaani ee jirta maaha laakiin dee wax kastoo joogaahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay shaqay leeyihiin xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay ha ka soo baxdo ha hagaajiso ha iska iloodo waxyaabaha aan dadkaana aqbalaadooda aanay ku imaanayn wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha qaanuunna maaha mana dhaqan geli karaan dadkuna xilligan la joogo waxay aqbalanayaan waa la garanayaa waxay aqbalayaan waa la garanayaa mas-uuliyiinta maanta joogta ha ka hadlaano hana ku mashquulaan waxaas wax kale yaani ku mashquulinoo maxaan ku yihahda waqtigana uga dhumin iyaguna aanay karaamadooda wax ku gaarin taasna iyadana intaasaan kale ahay waa u fadhinaa waa sugaynaa shaqaan diyaar u nahay waa shaqaynaynaa waa soconaynaa soomaaliyana horay u soconaysa waanay guulaysanaysaa haddii aan la yiraah waxyaabaha kale ee tahdiidaadka iyo muxuu ahay magaciisa wax ka soo qaad ma laha sheegidna ma laha siyaasadna ma aha marka muxuu ahay waxaan leenahay dadka codkiisa ha la dhageysto hana lagu dhaqmo haddii aan la yiraah lagu go-aan qaato rabitaanka dadka iyo ugu horeyso waxay ku heshiiyeen oo loo ilaaliyo iyo wixii ka dhiman oo lala jiro taas intaasaan rabaa inuga baxo waxaan rabaa meeshaa inaan ka xuso oo fariintiisa aan kasoo gudbiyo madaxweyne shariif sheekh axmed oo isoo wakiishay maanta howl kale oo muhiim ah howl kale oo muhiim oo shirkaana muhiim u ah dadkaana muhiim u ah soomaaliya oo dhanna muhiim u ah ayuu noogu maqan yahay oo aan ku ognahoon u dirsannay sidaasuu usoo gaari waayo halkan annagaa wakiilka ah salaanaan idinkaga sidnaa wax allaalay waxaad maanta meeshaan ku go-aamisaan muxuu ahaa dhinaciisa ka xambaaraya haddii aan la yiraah uu leeyahay waana idin soo salaamaya madaxweynaha haddii aan la yiraah mar kale mahad ballaaran ha gaarto dadkii nidaamkan iyo gogoshan isku soo waxeeyey sharaf iyo karaamo badan farsamo ahaan iyo caqli ahaan iyo marjic ahaan intuu usuubisay aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa maanta hadalladii meeshan looga dhawaaqay waxaan soo dhoweynayaa asna hambalyana u dirayaa muxuu ahay madaxweyne cali mahdi maxamed oo mas-uuliyad gaarana maanta meeshan looga dhawaaqo laga saaray annaan diyaar u nahay annagana mas-uuliyaddaas inaan la qaadno oo culayskeeda iyo maxaan ku yihahdaa miisaankeeda aan la gelino waxayna daliil u tahay isku toosnida dadkaani siday isugu soo toosayaan maalinba maalinta ka dambeysa isugu soo toosayaan ayay daliil u tahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah